السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرويني مدني الكسور وهذا وروح دلك يدي بد بيني قصو قاري قد بدك لدوان يورك يقعون وحكم ده dalka turkiga isku dhagii afganbi ee lagu qaaday ayaa noqday mid fashilmay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa cambareeyay isku dhagaysi afganbi ee ka dhacay dalka turkiga madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta ka anbaxay dalka isagoo u sii jeeda dalka rwanda kuwaas waxa ay qodobadii warka ugu door koronaha danyaga iyo dhan bismillaahir rahmaanir rahiim xaaladda dalka turkiga ayaa nabad ku soo laamatay kadib kolkii xalay oo dalkaasi uu ka dhacay isku day afganbi oo lagu rabay in lagu qaado madaxweynaha turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay shicibka dalkaasi in ay muujiyaan sida ay uga go'an tahay dimuqraadiyadda isla markaana ay ka hortagaan dadkaasi afganbigaasi waday kumanaan dad ayaa ka jawaabay baaqaasi madaxweyne Erdogan oo isku soo baxay wadooyinka si ay u taageeraan dimuqraadiyadda dalkaasi isku dagaasi afganbi waxa ku gariyooday 116 qof halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen waxa sidoo kale gacanta lagu dhigay 29 saraakiil amnistiyo dalkaasi dadkaasi kamid ah waxa ay kuwaas oo ka dambeeyay isku dagaasi afganbi daawadayaal qodobkaasi oo dhan hadhow warkeena dambe ayaa kala soconi doontiin madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar gelay ayaa si kulul u cambaareeyay isku daygaasi afganbi ee xalay ka dhacay dalkaasi turkiga dhanbaalkaasi madaxweyne gelay waxa uu ku cabbiray taageerada buuxda oo muujinayo dhigiisa dalka turkiga iyo ummadan walaalkay saaxiibka aanu nahay madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu si aada uga xumaaday dadkaasi hubka qaatay ee isku dayay in ay xukunka kala wareegaan dalka aanu nahay saaxiibka iyo walaalka sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu tilmaamay in loo dul qaadan karayn tallaabadaasi oo ahayd in xukunka laga wareego in laga dul qaado xukunka dalkaasi dawliga ah waxa uu intaasi waxayna taasi ay ka hortagaysaa buu yiri xuquuqda iyo madaxbanaanida dad shicibka turkiga oo si buuxda ah u doortay hoggaamigooda madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu dhanbaalkiisaasi ku soo gabagabeeyay inuu ku rajo weynahay in ay dib u soo noqoto xasiloonida iyo nabadda ka jirta dalkaasi turkiga wararka ka imanaya dalkaasi turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in ay ku geeriyoodeen 116 askari halka 1440 kale ay ku dhaawacmeen xalay afduubkii dalkaasi ee dhicisoobay xukuumadda dalkaasi ayaa sheegtay in ka badan 2839 askari oo ay ka mid yihiin saraakiil sare lagu weydiiyey afganbigii xalay ee dalkaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi turkiga ayaa waxa uu maanta sheegay in afganbigaasi ay wadeen koox ka mid ah ciidankaasi oo dhicisoobay madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey afganbigaasi wadaad u dhashay dalkaasi oo ku sugan dalka Mareykanka xukuumadda turkiga waxa ay maanta magacowday taliye cusub oo ciidamada qalabka sida wariyahayga Maryam Boha ee ku sugan dalka turkiga ayaa inoo haysa faallintaasi ka badan xalay markii saacaddii hore 12:00 waxaa magaalada Turkiga ku dhacay afganbi ee dhicisoobay oo tiitaaga la doonayay inay la sameeyaan laakiin way la waayeen marka aniga waxaa la socday ahayd grupka Katmandu waxaan joognay magaalada la yiraahdo Yelova marka nasiibka waxaa marka ciyaaraha ka daneeyeen 12:00 oo soo noqonay hotel keeni alxamdulillah ciyaaraha dadka u tagay katmart iyo sii nala socdeen ammaan baan ku jirnaa marka maanta inta sidaan loo hadlo toos waxaan joognaaba aeroportka istanbul reer jibuuti oo dhan ay joogannaa ha noqoto ankara ha noqoto yelova hayo noqoto istanbul ha noqoto bursa way iska ficini waxba ma qabtan ammaanba ku jiraan safirkeenu uu joogo dalka istanbul qof kasta cala xabad xabad telefoonku la xiriirayay way iska fiican yihiin nabad bay ku joogaan wixii xalay dhacana qofsan cadsaro oo yar oo ay doonayeen waxay sameynayeen ku aasbandi oo kudeta la yiraahdo way u noqon weyday idaaradda jamhuuriga iyo booliska waddanka si markiiba way qabteen halkii ciidanka turkishka waxaa gacanta inta ku haya dowladda turkiga iyo maxaa kalaba aeroportkii shalay yaa saddex iyo afar saacadood way xirneen reer jibuuti gaar ahaan qoladii ciyaarta yar way naxdeen gaar ahaan maanta way joogteen nasiibka dowladda turkiga oo dadaal xoog ay sameeyeen
مانتا ايركوركا تركي او اسطنبول عادوا يستشقين ويكرين نسيكم كوها اللي ان كان قوح دي كتمرت بسك الله السعودة وحي جودان اسطنبول ان شاء الله دوي لا يرادو اعوال ليو سبانكا عاسمد دا اكب بحلونان ودن كوغا جبوتي اي ايمان دونان وحا مغالا دا تركي قد عيه أفضل بإسرابي تتاقل لدونا هنا لسنين لكن وإلا وإلا مركا أنا هون أنا أوحا لسو عدي هاد جروب كات مركا وحا نشوف من المقالة اللي يرادو يولوفا مركا نسيبكا وحا مركا يارحا كدنا يعنى لديو الصبانكا أنصان نقون غسال كيني الحمد لله يارحا بسكو سجي كات مركيو في نلسو عديني أمان بانكو جنان marka maanta in ka sidaan la hadlo soo waxaan joognaa ba aeroporta Istanbul ee Djibouti oo dhan ay joogana hadda qoto Ankara hadda qoto Yelova hayna qoto Istanbul hadda qoto Bursa way sidayni wax ma qabtan ama ba ku jiraan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta ka ambabaxay dalka isagoo u sii jiida magaalada Kigali ee dalka Rwanda madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu halkaas uu kaga qayb galayaa shir madaxeedka midowga Afrika oo ah 72aad oo ka furmaya dalkaasi Rwanda jamhuuriga iyo wariye maxamed abdirahmaan oo ku sugan dalkaasi ayaa ino haya faalintaas ka badan ما سلید فرد ما عدهای برنامش کن توس کاری کشور تبینی نو مقاله دکیگری و دن کرواندا طبعا عوها آهور یا ایماتن که ما دعوینا جمهوریت جبوتی مدن اسماعیل عمر جله و کشور دگی نباه دیار ده ای مقاله دکیگری و هر کشور واتان قرمزی آنکه دیار نی سردوین تما دعوینا جمهوریت جبوتی مدن اسماعیل عمر جله مقاله دکیگری كلمت ساعات ومركة هاي الأفرتي يبركي شنتي يبركي ساعات جبوتي كسو دقي دباها دي يرضا هاي مقارد كي قالي يوضن كرواندا مدعوينا جمهورية دي جبوتي وها الصوضال ككوه لنا يا مروضا كوهاد الدلكا مروو خضر محمود حي ويضا كقيم قادنا يساشر مدى هافكا مروين كوهاد إقارد الأفريكا ويسمونا كدعيا وضن كرواندا يا كيغالي مدعوينا جمهورية دي جبوتي مدنى إسماعيل عمر قيلي مغالا دا كيغالي وعاو كاقب قادنا يا شرمدا هيد كافريكا وعاي كلاقب قادنا يا صدى وزير وزير كارنما هادي بدا وزير كوريسكارشيتا يا وزير دا حرومارين تارنما عوينكا شرمدا هيد كافريكا وعاوين عرنما على كاقا ولا هدلا يو حقوق دا آدبيكا قارا عنا حقوق دا عوينكا ميسانية دا ميدوكا و هذا كده بالدور يا إلى كسر بعضه قارضنا أفريقيا ما وضنا ذا أفريقيا بعيان هي عرمة كله وضنا يا هو جرت قارضنا أفريقيا مدن إسماعيل عمر قال لي أنت وتشوفه مقالة كيجالي وعكلا وكتير قارضنا يا شرور كإيجاد ويلنا يو الله كقول هذا يو سودان تكونفرد يو شر لك كقول هذا يو حرمانية التكنولوجيا ده يتكمل وقت كان حاضر كايم كان الله الله يوم ده وين جمهورية جيبوتي مدن إسماعيل عمر قال لي وهو كقيم قادنا يا شركة كوبنا لقى وده هلا يي حالة دكتة عن السودان تكونفرد أوروكا إيجاد madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhowr madaxweyne oo kale ayaa arintaasi ka qayb qaadanaya oo ka tirsan ururka IGAD sida aan idin sheegay qodobka uu weyn ee shir madaxeedka in madaxda Afrika ay ka dhacay magaalada Kigali waxa weeyaan xuquuqda haweenka xuquuqdu in haweenku muddo ayay dhacsanayeen oo ay dulbarayaan in kooxda mooda madaxda Afrika in ay u baraarugeen oo ay aad iyo aad uga shaqeynayaan xuquuqda haweenka dhawaantana magaalada Addis Ababa waxay kaga wada hadlayeen madaxbanaanida in haweenka gaar ahaan ganacsiga iyo sidii ay u ganacsan lahaayeen waxa hadaba iminka joogta magaalada Kigali haweeneyda ama wasiirka wasiirada haweenka ee arrimaha in haweenka ee dalka jamhuuriyadda Djibouti Marwo Muumina Ahmed waraysi aan la yeelanayna waxa ay kaga warantay shirkii ay ka qayb qaadatay iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ku yeelatay magaalada Kigali waatan muuminka jamhuuriyadda Djibouti Marwo Muumina Ahmed ayaa kula kulanay magaalada Kigali waxana ay nooga warantay shirarkii iyo kulanadii gargaarka ah ee madaxda qaarkood ay la yeelatay waatan Muumina Ahmed oo wareysi aan la yeelana waxana ay tiri
magaalada Garissa ka goobta shirarku ay ka dhacayaan waxaa lagu yeeshay shir laga wada hadlayay mashruuca Nebad mashruuca Nebad waxa weeye mid ka hadlaya dhamaan ba horumarinta qaarada Afrika amuura saameeya oo ila iyo 3 iyo 6 ka waxana gudoomiyaha madaxweynaha wadanka Senegal Macky Sall waxa arintaasi lagu soo qaaday amuura fara badan halkaasina waxa uu aad uga amaanay madaxdi ka soo shaqeysay barnaamijkaasi bariyahan oo dhanba madaxda Afrika barnaamijkaasi waxa ay siiyaan mudnaan aad iyo aad u weyn waxa bariyahan ba aan ka warramaynay in shir madaxeedka ururka midowga reer Afrika ee bari iyo saandaba ka dhici doona magaalada Kigali in ay isla soo qaadi doonaan oo ay u codeynayaan ama ay doorasho sameynayaan doorashadaasi oo lagu soo dooranayo gudoomiyaha midowga Afrika gudoomiye ku-xigeenka oo jamhuuriyadda Djibouti ay u sharaxan tahay oo musharaxaasina uu yahay wasiirkii hore ee maaliyadda iyo arrimaha gudaha Yasiin Cilmi Buux iyada oo Yasiin Cilmi Buux taariikhdiisii aan ku soo koobnay maqaalada iminka idinku soo eedan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha isla markaana ahaa wasiirkii dhaqaalaha ee dalkan waa nin fonctionnaire ah oo siyaasi ah oo ka tirsan dalkan jamhuuriyadda Djibouti Yasiin Cilmi Buux waxa uu dhashay bishii Juun 4-teedii sanadkii 1962 waxa uu ahaa wasiirka dhaqaalaha ee dalkan jamhuuriyadda Djibouti wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka ayuu ahaa 2005-tii ilaa 2011-kii waxa iminkana uu yahay jire waxa weeye Yasiin Cilmi Buux waxa uu wax ku bartay dalkan jamhuuriyadda Djibouti dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe waxa uu ku sameeyay Djibouti baccalaureate B ama dhinaca dhaqaalaha ayuu qaatay waxana uu soo sameeyay heerka jaamacadda Nant sanadkii 1978-kii Yasiin Cilmi Buux waxa uu bilaabay shaqada 1982-kii oo macallin u noqday 1989-kii waxa uu qaatay shahaadada matriiska loo yaqaano waxa Yasiin Cilmi Buux ka qayb qaatay dib u habayntii dhegeleyda gaarka ah ee shaqaalaha ama fonctionnaire-ka waxa uu noqday maamule la taliyaha wasiirka wasaaradda dib u habaynta maamulka ama fonction bibiga ayuu noqday waxana uu noqday afookaha dowladda sanadkii 1983-kii waxa uu agaasimo ka noqday keeska qaranka ee howlgabeenada ama retreatiga waxa uu isla markaana waxa uu sii ahaa xagga afookaaga heerarka ee dowladda sanadkii 1994-kii waxa uu noqday gudoomiye ku-xigeenka guddiga decentralization ama maamulka gobollada dhisaysay waxa uu ka mid noqday kuwa dadkii wadahadalka la galay jabhadii Freed ee lagu gaaray heshiiskii Abca sanadkii 1997-kii waxa uu ka mid noqday dadkii sameeyay dib u habaynta maamulka ee heerka markii la isku daray sanduuqii loo oran jiray CBS iyo SME oo BS ku dambeeyey dabadeed waxa Yasiin Cilmi Buux bishii May 1930-kii 2011-kii loo magacaabay ambasadeer ama danjire ma horaa tiraahda siduu geedku xididada la'aantood u jiri karin ayaa dhaqan la'aanteed umadina u jiri karin waddankan Rwanda waxa ay aad isku hawlay sidii uu dhaqankiisa u ilaalin lahaa inkasta oo horumarka adduunka casriga ah uu aad iyo aad ugu tallaabsaday haddaba waxa goobta shirarku ay ka dhacayaan ee baaleed kongareega lagu soo bandhigay waxyaalo fara badan oo farshaxanku uu ka mid yahay farshaxanku maahane waxa ay soo bandhigeen wax soo saarka waddanka Rwanda uu leeyahay ee ay ka mid yihiin arrimaha caanka uu ku yahay ee shaaha iyo bunka bal arrimahaasi shaanku qaban socdaal ee baaleed kongareega loo yaqaano waxaa lagu soo bandhigay waxyaalo astaan u ah wax soo saarka waddanka Rwanda farshaxanka ay sameeyaan oo iskugu jira dhar nooc walba leh kuwa ragga iyo kuwa haweenka ayaa halkaasi lagu soo bandhigay waxyaaladaasi oo dhan kuwaasi oo aada loogu indhadaraandarayo waxaa halkaasi lagu soo bandhigay shamiishaan garamo toobab dhabanawa ama hilqado iyo kuwo kale oo aada u fara badan qalabka ordinaterada loo yaqaano ee lagu rakibo waddanka Rwanda ayaa iyagana halkaasi lagu soo bandhigay mashaariicda horumarka bulshada oo uu ka mid yahay mashruuc
dhismo guryo bulshada loogu tala galay ayaa halkaas lagu soo bandhigay kuwaas oo leh guryo aad iyo bandarada ama dabaqado waxa halkaas lagu soo bandhigay oo kale ama kamid ah wax soo saarka beeraha oo ay ku jiraan hawaashki ama wixii lagu daray dhariga oo la warshadeeyay waayelada aanka ku yahay waddankaas Rwanda ayaa halkaas lagu soo bandhigay sida shaaha iyo bunka waa figood uu sheedda ka qaadayo xitaa ma ay iloobin inay soo bandhigaan buugaan looga ka warramaya xitaa ma ay iloobin inay soo bandhigaan buugaan ka warramaya xasuusta sooyaalka awgeed waddankani Rwanda farshaxanka iyo wax soo saarka uu kuma koobna ee waxa uu aad uga shaqeeyo oo kale ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka moodka iyo muusikada waxa ay ka mid yihiin nolosha joogtada ah ee dadka reer Rwanda arrimahaasi oo uu leeyahay xarumo fara badan oo lagu horumariyo bal waxaan iminka eegaynaa daaska dalkan ama ciyaaraha hidaha dhaqanka ee dalkani Rwanda iyo muusikadeeda lahayn dhaqdhaqaaqyada shirarka madaxda Afrika uga socda magaalada Kigali ee waddanka Rwanda hase yeeshee waxaa taasi noo dheer in aan si gaar ah ugu kuurgalo dhaqanka waddanka Rwanda iyo arrimaha moodka la xidhiidha ummadda iyadoo ulay saarta horumarka dhaqankeedu waxa weeyaan ummad isku kalsoon oo jecel la heer nololeedkeeda dhaqanka waddankan Rwandana waxa uu tilmaam u yahay sharafta iyo soo dhaweynta ay ku xeel dheer yihiin ummadda waddanka Rwanda ku dhaqan ummadda Rwanda muusiga iyo daasku waxa uu kaalin weyn kaga jiraa nolosha maalin walba ee ummadda Rwanda sanadkiiba waxaa la qabtaa laba jeer carwooyin carwooyinkaasi oo looga faa'iidaysto in lagu soo bandhigo farshaxanka waddanka Rwanda iyo weliba fikradaha horumarka xagga farshaxanka ee fanka arrimaha farsamada awgeed waxaan waxoogaa dib ugu noqonaynaa qormadii ku saabsanayd wareysigii aan la yeelanay wasiiradda jamhuuriyadda Jabuuti ee qaabilsan arrimaha ama horumarinta haweenka Marwo Muumina Axmed haweenku baryahan dambaba waxa weeye arrimaha culayska ay saaraan madaxda qaaradan Afrika dhowaanta waa kuwii kaga wada xaajooday magaalada Addis Ababa ee ka wada hadlayay sidii si madax bannaan ay ugu gacsan lahaayeen ama hawlahooga u qabsan lahaayeen ummadda in badan ee qaaradan Afrika oo haweenka ah xuquuqda qaaradan Afrika ee xagga haweenka ayay madaxda qaaradan Afrika baryahan dambaba aad uga shaqeeyaan arrintaasi ayaa u weynaanaysa sidii baryahan baan sheegaynay shir madaxeedka 72-aad ee ka dhacaya berri iyo saan dambe magaalada Kigali ee caasimadda waddankaasi waddankan Rwanda waxa goobta shirarku ay ka dhacayaan ee baarada kongareega ka socda dhaqdhaqaaqyo fara badan dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay ka mid yihiin wariyeyaasha ama suxufiyiinta qaaradan Afrika oo iyaguna kulan iskugu yimiday kulankaasi oo ay ku soo qaadeen amuuraha la xidhiira sidii ay kor iyaguna qaybtooda ay dadweynaha uga dhaadhicin lahaayeen mashaariicda ama yoolka qaaradan Afrika ay leedahay ee madaxda in Afrika ay ku talinayaan haddii arrintaasi ay hirgelin weydo oo suxufiyiinta qaaradan Afrika ay qaybtooda ka qaadan waayaan in ay ummadda gaarsiiyaan oo ay ka dhaadhiciyaan mashaariicda horumarka ee madaxda qaaradan Afrika ay ku taliyeen taasi waxay noqon doontaa in halbacaad lagu lisay waa taasi ay ka dhigan tahay waxa ay la socon doonaan ummadda qaaradan Afrika adeecadaha shisheeyaha ama reer galbeedku hadba wixii ay ka sheegaan qaaradan Afrika ee waxa weeye suxufiyiinta qaaradan Afrika in ay ka warramaan horumarka iyo waxa ay tiigsanayaan madaxda
qaaradan afrika haweenka hadii aan dee ku soo noqono waa lagama maarmaan ah in aan gooni loo qooli karaynin ummad badan oo ragga iyo haweenka mararka la isbarbardhigo haweenka ayaa lagu tilmaamaa in ay ka badan yihiin islamarkaana kartidoodu ay tahay mid aad iyo aad u weyn waxaa qolka la eego haween ka muuqda haweenku in ay tirsan yihiin hase yeeshee aan la tirin bal aan eegno wasiiradda arrimaha haweenka ee jamhuuriyadda jabuuti iyo waraysigii aan la yeelan jamhuuriyadda jabuuti marwa muumina xumed ayaan kula kulanay magaalada kigali waxaana ay nooga warantay shirarkii iyo kulanadii gaargaarka ahaa ee madaxda qaarkood ay la yeelatay waa tan muumina xumed oo waraysi aan la yeelana waxaana ay tiri shirarkii waan ka qayb galay shirkii ugu horeysa aan ka qayb galay waa shirarkii wasiirada lagu tala galay waxaa laga sheekaystay sidee continonga afrika ee hormari doonto ee isku iman lahaayeen ee isku xoojin lahaayeen ayaa laga sheekaystay talabaadna waxaa laga sheekaystay dee xaquuqda shicibka afrikaanka iyo ka dumarka sanadkan waxaa loo doortay xaquuqa xaqa dumarada waa siduu xaqa haweenka siduu hormar loo galo waxaa la garanaya inuu wadan kastaba inuu hormar galo kolkuu shicibkiisa xaquuqihiisa loo ixtiraamo talabaadna waxaa laga sheekaystay wixii maaliyadda dhuwalku bixinayeen sidee ifriqa continonga afriqa ee mid kasta wadan kastaba xaquuqdiisa bixiyo ee loo baahnin ajnabi lacagtiisa oo wadan kasta oo afrikaan oo dhibaato ku dhex jira wadan kale oo horumar gaare siday isku caawiyaan waa sheekadaabay ahayd shirarkii ugu horreysay aan ka qayb galay waxa aan idin xasuusinaynaa in marwada koowaad ee haween badan oo wasiira khadra maxamuud xayid ay ka qayb qaadan doonto inta ay joogto kigali shir madaxeedka marwooyinka koowaad ee qaaradan afrika oo ay gudoomineyso marwada koowaad ee dalkan ruwanda madam kagame iyada oo lagu soo qaadi doono shirkaasina arrimaha la xidhiidha la dagaalanka cudurka sidaaga ama idiska marwooyin iyo mudanayaal intaas ayaan caawa ku soo koobaynaa barnaamijkeenii tooska ahaa ee aan idinka soo tabinaynay magaalada kigali ee waddanka ruwanda iyadoo arrintaasi ay nagu garab galeen wasaaradda arrimaha war isgaarsiinta ee jamhuuriyadda jabuuti iyo shirkadda jabuuti telecom aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariye maxamed daahir oo wararkii ugu dambeeyay nooga soo dirayay caasimada kigali haddii aan kusoo noqono wararkeena dalka wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda maxamuud cali yuusuf ayaa si kulan u cambaareeyay weerarkii argagixiso ee habeen hore laga geystay magaalada niis ee dalka faransiiska halkaasi oo nin wata baabuur nuuca xamuulka uu ku dilay 84 qof halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka tacsiyadeynaya qoysaska iyo ehelka ay ka baxeen dadkaasi ku geeriyooday weerarkaasi waxa uu muujiyey taageerada iyo istaageersiga saaxiibtinimo ee xukuumadda iyo shicibka jamhuuriyadda jabuuti ay la garba joogaan madaxweyne françois holland iyo guud ahaan shacabka faransiiska ururka daacish ee ka dagaalama dalalka ciraaq iyo suuriya ayaa waxa ay sheegteen weerarkii laga geystay dalkaasi faransiiska gaar ahaan magaalada niis ee dalkaasi faransiiska weerarkaasi waxaa ku geeriyoodeed 14-kii bishani 48 qof iyo dhaawac 200 oo qof waxaa ninka weerarkaasi geystay la sheegaya inuu xidhiir la lahaa kooxda daacish weerarkaasi ayaa ahaa kii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii bari ee lagu qaaday 13-kii bishii novembar ee sanadkii 2015 koobka jabuuti finaalkii ayaa waxaa shalay ku guuleystay kooxda asaas jabuuti telecom oo ciyaarta finaalka kaga badisay 4-3 kooxda fc dakhil furitaankii ciyaartaasi finaalka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed xogeey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka iyo wasiirka gaadiidka kooxihii ciyaartaasi ku guuleystay waxaa la guddoonsiiyey lacag dhan 500,000 intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay wasiirka shaqada oo inooga warramay finaalkii ciyaartaasi waxaanu yidhi
شعورتي ده مانتا ما با تلمامي كرايو أنا كوين كستون ده سكير برانا جوشة ومركي أفراد مانتا ومركي شلاد مانتا أنتي كجد سنت أيو دبلة بس مني شامبيون وأنا كوب كنا قاندي والحمد لله وتعالوا حكوا تبع ده دلال فعل أنترنوا حكوا تبع ده سي كيف كو عيال وانا كار كي كيف قروح بدل كبد سو ورجينين وحاله وكيف دخل قلا أنا كورا ده مسؤول دي قبل كناي وان كورا هنا ninkii walaalkay ee isna wasiirka qaaliye oo miisho ku maqan maanta oo kigali jooga oo halkan isaguna ka qayb galay oo nasiib muraa kigali jooga halka uu telefoonka la socday taa ka tagan ugu sheegay waa hanbaliyo ekibka dakhil wallahi ekib aad u fiican bay hayeen ee broadcast-shoogina way si fiican buu ciyaariyeen ekib qurux badan bay hayeen ciyaar qurux badan bay noo soo bandhigay labada ekib waxaan u maleynayaa in ekibka aad dakhilna inuu ekib hadhow toole dhal galayay وأنا هبلينا كيف كده خلوا قاعد في البلاي كونوا سميعي على سميع حد عنا هنا أنا كم ملك استوى كم مقنع ملك استوى جونا ما هرينا نقولش أنا واقع وسكر كيسين ده كان وصي وضعنا هبلي على كيف على سميع أنا جي وزير قال إنه وحنا قط لقى لي سربريزا نقط لقى لي ونصي وضعنا ونقرب جونا intii lagu jiray fasaxa ama miitoonga ciyaarta finaalka ee kooxda asaas Djibouti Telecom iyo Dikhil waxay ciyaar dhex martay ee kooxda burburka iyo gaabgaabka waxana ciyaartaasi ay ku dhamaatay 2 gool iyo 1 waxayna guushu ay raacday kooxda gaabgaabka ciyaartaasi waxay ahayd mid aad u xiiso badan ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalkeena ayaa u dabaaldegay maalintii qaranimo ee dalka Faransiiska ah ee ku beegan 14ka bishani taliyaha ciidamada cirka ee Faransiiska Philippe ayaa gudoomiyay munaasabadaasi waxaana u joogay danjiraha Faransiiska oo fadhiya jamhuuriyadda Djibouti munaasabadaasi waxaa lagu soo marti qaaday wasiirka gaashaandhiga Cali Xasan Baadoon taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim iyo masuuliyiin kale xuska maalinta qaranimo ee Faransiiska waxaa uu halkaas ciidamada Faransiisku ay ku soo bandhigeen dabaaldeg military munaasabadaasi kadib 4 kamida ciidamada Djibouti ayaa waxaa lagu talay galmo ka turjumaysa hawlaha dadgoreynta muwaadiniinta dalka Faransiiska ee ka soo barakacay dalka Yemen iyadoo ay la xidhiidho la dagaalanka ganacsiga adamaha ee sharci darada ciidamada ilaalada xeebaha ayaa xeebta Gudooriya ee ku qabtay 282 qof oo tahriibyaal ah dadkaasi waxa ay isugu jireen haween iyo rag gabi ahaantood ka soo jeeda dalka Ethiopia kuwaasi oo ay u gurmadeen ciidamadu iyagoo halis qarka u saarna ciidamada ilaalada xeebaha ayaa gacanta ku dhigay 3 doonyo oo kale oo ay saarnaayeen dad tahriibayaal ah waxayna ciidamadu u fidiyeen dadkaasi gargaar binaadantinimo si markaasi dib loogu ciisho dalkoodii xogayaha guud ee xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane Wahiib Xamadu oo ay weheliyaan xubnaha ururka Abeed ee qurba joogta reer Djibouti ee magaalada Brussels ayaa saaka gaaray xarunta horumarka bulsho ee xafada saddexaad ee magaalada madaxda waxana halkaasi ay gaarsiiyeen deeq qalab informatic ah oo loogu talagalay sidaasiga xafadaasi deeqdaasi qalab ayaa waxa ay ka koobnay 500 oo PC oo ay ka faa'iideysan doonaan dhalinta ka soo jeeda xarunta horumarka bulsho ee xafadaasi saddexaad waxa xusid mudan in qaar ka mid ah dhalinta meel gaaban kaga tagtay waxbarashadooda ay tabaro informatica ku qaateen xarumaha xarumaasi oo kadib lagu doonsiiyay shahaadooyin sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta horumarka bulsho كويت مدام قدر حيد إن مركة حكتي وحن سلام يا ونما هاد علينيا إن صدى شرفت لي ونوسو دويي إن مينستر كا إن جنس سبور كا إن عيارها يو دلنيرتا إن يو شقاليسا
وأنا أتمنى أن أكون في المكان الذي يحصل على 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 المكان الذي يحصل والله آدي آد بانو غفر حسن نهي إن ده هي جماعة عنك أركه إنه وحترك إن عنك سو زيادة نهي دلنيار تودن كا إن دواني جندي إنه كأركه يا إن وحنج عندك إن هلك أكسي وطنه إن تاين كبدن إن أنك ديرة قليلة يا أن مر والبو كديرة قليلة يا أن إرادة إن دواني هرير تجبتي مر والبو تجوتين إن دوتن كينا حسستين إن دوتن كينا تصنع قتان إن دوتن كينا وحترتان إن ودن كنوا مني فرني هاي إن مر والبابا إن لوك هو يوم با إن ذكى سامفا وحن الله يا سلام عليكم ودم داول إنت أسبوع حكورة دل وروحي دل كون نجسو قاري تاني كل يوم بس نبدي قليو يا من الله.